kulan lagu soo afjaray heshiis nabadeed oo muddooyinkanba laga dhex waday laba beelood oo dirirtoodu ay soo noqnoqotay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Cawdwaaq. Sida faahfaahinta warkaani uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad. Heshiiskan nabadeed oo la dhex dhigay laba beelood oo walaalo ah oo wada degay waqooyiga gobolka Galgaduud oo muddooyinkii dambe ay wadeen guddiga xalinta nabadeynta, guddigaas oo isugu jiray odayaal iyo aqoonyahanno, ayaa maanta loo qabtay kulan lagu soo guulanadayo dhibaatadii horay u dhacday, waxaana kulankan ka soo qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, culimmaoodiin, ganacsato, ururada haweenka, dhallinyarada iyo labada beelood ee heshiiska la dhex dhigayey. Cali Xaaji Aadan oo ka mid ahaa xubin ka tirsan guddiga ganacsatada ee hawsha nabadeynta u istaagay ayaa ka warbixiyey go'aamadii uu soo gaaray guddiga xalinta. Guddigu wuxuu go'aan ka gaaray 10 nin iyo gabar, kuwaasoon waxdiiya laga bixin, kuna kala dhex dhintay labada beelood ee walaalaha ah. Qodobka labaad, diyada qof kasta waa sida shareecadeennu Islaamku qabto, ragga 100 halaad, dumarkana 50 halaad. Qodobka saddexaad, markaan aragnay go'aankii hore ee labada beelood ayna isu tuureen 6 nin, 3 tahay wagaraac, 3 tahay celi, ayaa waxaan garanay in ninkiiba laga bixiyo 33 halaad oo ay leeyihiin agoontu. 33 halaad oo ay leeyihiin agoontu.